saa ogtahay ninkan nin la doortay ma aha ninkan lafta gareenkan nin shacabki ay doorteen ma aha nin baarlamaankii koonfur galbeed doorteen ma aha waa nin xoog lagu geystay meesha waa magafe meesha la geystay weeyaan oo farmaajo geystay wuxuuna og yahay hadduu farmaajo meesha ka baxo inuusan isaga meesha joogayn uusan noolaan karinna marka ninkan ayuu madiido u yahay meel walba ninkaas u aado ayuu ka daba aadaa marka waxaan leenahay go-aankaas waa go-aan keligiis u ah go-aan koonfur galbeed ku matalana ma aha go-aan shacabka uu ku matalana ma aha reer koonfur galbeed waxay taageersan yihiin say u dhan yihiin prime ministerkay taageersan yihiin doorasho in la saxiy taageersan yihiin doorasho daah furan in la helay taageersan yihiin dadku inay qabaailka in xoriyad loo siiyo inay iyaga wax doortaan sidii weligood ay u dooran jireen oo shacabka iyaga maaragtay ikhtiyaarka ka yimaaday ayay taageersan yihiin marka ninkan magafaha ah yacni in waxa weeyaan meesha lagu keenay weeyaan marka horeba dulmi iyo xadgudub lagu keenay sideedana dowladnimadeena ma toosayso dadka noocaasa inta qaab madaxnimo loola macaamilayo soomaaliya ma hagaagayso ninkaasi loo jeedo oo dulmiga saddex sano maaragtay meesha ku fadhiya oo wuxuu umadda inuu ka lugooyo umadda inuu baabiyey maaratay nolol ma jirto amni ma jiro jidadkii dadka waa ka xiran yihiin dadkii gaajo u dhimanayaan abaara ummaddii la degtay waxa weeye ummaddii meeshii ugu adkayd ee maraysaa shabaabaa jidadkii ka wada xiray shabeellada hoose afgooyi ka bilow waa aragtay isbaarooyinkiisa isku daba yaalaan yacni waxba ma jiraan markaasaa ninka noocaasaa sharciyad lasii siinayaa yani dowladnimada meelaha ka khaldantay ku jirtaa mogt ninkaa sharciyadna ma laha ila sharciyadii ka timaadaa shacabkii ka timaadaa yacni shacabkiiba ninkii haddaysan ogolayn oo dadkiiba aysan rabin oona la dooranin marka in la yidhaahdo maaragtay maxay systemka waa saasaa lagu wadaayaa khalad ahayd inuu prime ministerka waxaas inuu xaflad kala qayb galo isaga sumcad xumo ku ahayd runtii yacni marka haddana waad arkaysaa iyadoo maaragtay doorashadii baa la saxaa la leeyahay adduunkii uu leeyahy waxaan doorasho maahane waxaan hala saxo yacni hala hagaajiyo fiiri dadka ninkan keligiisuu yimid system jiro u yimid waa ka dhex maaragtay tartamay wuu guuleystay haddii doorashada sida uu farmaajo u yaqaana iyo lafta gareensa u yaqaanaan haddii doorasho ahaan lahayd farmaajo miyaa la dooran lahaa madaxweyne miyuu halkan ka noqon lahaa annaga marka waxaan leenahay warheedhe dadkan system iyo dowladnimo iyo nidaam dhisan oo lagu dhex tartami karo ayaa u timid dadka inay tartamaan ilaahay maaragtay xukunka dhiibay ma ogtahay xoog iyo qajac wax laguma helo marka inuu ilaahay aamino haddii uu tartamayana banaanka u fadhiisto uu tartamo ninkan marka lafta gareen la yidhahdana waxaas uu sheegay wax asaga keliya ku gaara weyaan shacabkana kuma matalo koonfur galbeedna kuma matalo nafihiisu ku matalaa iyo maxay ahaytay daniisa gaarku ku matalaa waxaan ognahay koonfur galbeed in golo wasiir ay leedahay guddoomiye baarlamaan inay leedahay sidoo kale waxaa xushid mudan in ciddii hadashab oo cunugii wiilka yaraa darad ugu dambeeyay la xiray maxaa diiday in fikradahooda ama golaha wasiirada iyo baarlamaanka maxaa afkay sheega inay raygooda ka dhigtaan arrimaha noocaas oo kale meesha baarlamaan ma jiraba yacni niman uu asaga soo qorqortay oo 95 qof asaga uu soo qorqortaa meesha u jooga ma shiraan yacni kalfadhigooda lama furo lama xiro ajende ma jiro meelay ku hadlaan ma jirto yacni waa dad maaragtay maxay ahaytay nin magafaa iyo dad meel ugu xareysan weeyaan wasiiro warkooda ha sheegin waxba ma jiraanba system dhanba ma jiraba kuna u yar kuna u weyn asagay ka bilaabataa asagay ku dhamaataa asagay ka bilaabataa farmaajay ku dhamaataa systemka dowladnimada farmaajo iyo ay rabaan ayaa taasa yani inay dadkii xukunkii annaga waxaa soomaaliya waxay federaal u qaadatay wixii waxaa in decentralization la sameeyo awooddii la daabiciyo oo shacabkii ay talada ka timaado nimankan maya ma jirto wax system la yidhahdo ma jiro nolol ma jirto horumar ma jiro amni ma jiro yacni koonfur galbeed waxa weye xabsi korka fiidan dadka markaad warays waxay kuleeyihin xabsi waxaan ku jirnaa korka fiidan dadkii haddii aan u imaano dhanka xafladaad ka dhawaajisay waxaan ognahay in abaare ay ka jiraan degmada koonfur galbeed oo xudur ay go-doonsan tahay iyo xafladdii ugu dambeysay dhaqaalaha ugu badan oo malaayiin ku dhow inay ku baxda ayaa la sheegaya bal arrintaasi sidee iyadana ma wanaagsaneyd waxay tusaysaa oon damiir xumada qofka meesha jooga yacni qofka hadduu damiir leeyahay fiiri dadaa maqaar cunaya lasoo sawiray xudur magaalada xudur maqaarkii yani ayay cunayen gaajo darteed dadaa maalin walba maar shabaab waxay ka gubaan dameeradii jidad way xiran yihiin gawaari ma jirto dameerkii yaraa wax la saaray in jidinta loo galaa la gubaa duruuf noocaas ayuu nin madaxweyne ku sheeganaya yacni maaragtay ayaa wuxuu leeyay waa dabaaldegay fanaaniin intaasoo malaayiin doon yani boqolaal kunoo doon inta lagu bixiya lasoo kirayna ii heesa aniga waa dhaqanka ma ogtahay adduunka waxaasoo kale waxaas miyaa dowladnimo ah yacni mixre etoobiyaan ah oo etoobiyaan afarta jihe ay ka waardiinayan dhexdeeda xataa banaankii ma ah magaaladii ma tegi karaan xataa magaaladii oo shabaaba maaragtay wuxuu rabo ka samaynaya xere etoobiyaan ay ku aroogsan yihiin gudaheeda
ayaa inta leerar lagu xiraa la yiri maarta fanaan qofkii aan dadka la rabaa in la in sarcaadi moogta fiiri waxa laga dhig rabaa magaalo dhisan oo dad dhisan oo horumar dad la soo aruuriyay oo la soo laaluushay iyo niman lacag la soo siiyay la soo ijaartay iyo fanaaniin la soo ijaartay iyo niman maarta qamarjiyaal la soo ijaartay meesha la soo safaaya magaalada kama warhayso shacabka halka milyan bay dhaba kaliya ku nool xataa kama warhayaan meeshaas Ethiopiaanka afarta jiha ka xigta ay ku dhex jiraan meeshaas garoon diyaarado ugu dhex sameeyay ka duulan kuna soo degan meel kale ma aadaan dad kama warhayaan waa baydhabo marka ka tagta shabeelada hoose iyo xudur iyo bakool iyo warkeed iska badaaba maba jir nolol ma jirto magaatu yani meel tuulo intaad ka baxdo tuulo kale baabuur kuma tagi karto way meel saas oo saas u go'doonsan ayuu culeeyaa waan dabaaldeg wax baan qaba maxaad ku dabaaldegtaa maxaa qabatay amni miya qabatay maya ma maxay ahayd noloshii miya wax ka qabatay maya maxaad qabatay dadku u sheegaysaa waxa maadan qaban ummadii qabaailkii maanta isku wada cugdadeysay dadkii waa la isku diray baraa waa aragtay ilaa hadda waa la is haystaa markuu isku diray dadku way is wada haystaan afgooy waa la is haystaa baydhabo wax salaamaya ma jiro ummadii oo dhan madaxa saa isku wada geliyeen markaasa waxaa la rabaa maaragtay dadkii in maaragtay vision iyo khiyaali beer inta loo shido la yiraahdo annagaa maaragtay waxbaan haynaa horumar aan gaarnay markii dadkii ka hadlaynayda waxaan macquul ma ahan wuxuu leeyahay ha la xiro qaabkii dhaca doorashooyinka koonfur galbeed oo 2018-kii midka hadda socoto golaha shacab ma maqashaad uu meel doorasho ku dhacays ma jirto waa waxa la soo qorqortay weeyaan dad asaga uu soo qortay fiiri yacni maaragtay dad asaga uu soo xushay wey soo saartay soo qortay walaa qabaailkii aan laga talagelinin walaa deegaankii aan laga talagelinin yacni nin dadkii shacabkii doortay hadda moogta dadka hadda shacabkii ka iman lahaayeen shacabkii u hadli lahaayeen waxa marka qofkan keenay inuu maarata iska aamusnaado waa nin la keensaday marka waxaa lagu handiday waxaa leeyay anaa ku kaasbeeri dowladnimadiisa nimanka u macna dileen fiiri yaani sistemkii la rabay ummadan hadda maanta dadka waxay marayaan soomaalidii weli sood waste wax dowladnimo loo dadkii waa nacay waxay la hogaamiyay kooxadiiyaba sidaan dhaamayba ilaa waadaas nololaa jirtay dadkii way socdeen baabuurta way socotay waa la shaqaysanayay hadduu nin wax kaa qaato adiga nin kalaad wax ka qaadaysa qaab muluqad un laisku fahmaa jirtay wixii dowlada la dhisi waxbaa laislaleeyay inta la yiri dadkii been loo sheegay ayaa waxaa aragtaa ka dhex socda nolol ma jirto maaragtay horumar ma jiro dhaqaale ma jiro dadkii gaaja u dhammaanayaan amni ma jiro meel walba dadkii waa ka xiran tahay waxaas lagama hadlo qofkii ka hadlo ama idaacadihii iyo wariyaashii meesha joogay kulli waa la wada ijaartay mushaar bila soomaaliya lacagsiisa ha ka soo hadlan baydhabo wariye ka soo hadlaa ma aragta ma jirto yacni maanta ku qof hadday baydhabo ku dhex dhimanto ma la kafar garayn karo waxaa la leeyay maya maya la sheegin kuwa meesha jooga wakiilada u ahaana waxay noqdeen kuwa mushaari oho waxba ma sheegaan maalinta asaga uu yidhaahda xaflad aniga laii heesaayo hala ii sameeyay maalintaasi soo direen leeyay waraan soo dirnay yacni moogta xataa saxaafaddii way dhimatay ilan ummadda laba unbaa indhow ah yacni ummadda waxaa indhow ah inay saxaafad khaladaadka iyo dhibaatada jirta dadka u sheegaysa iyo nidaam shacabka soo doorteen oo doorasho ku yimid oo baarlamaantari oo dadkii u hadlay inay jiraan labadiina ma jiraan meesha waa meel lagu baaba'ay runtii bal xisbigaana xogayahaad ka tahay guddoomihiisa waxaan ognahay in muddo 3 sano ka badan xabsiga uu ku xiran yahay oo baydhabo laga soo qabtay waagii doorashada bal asagii xaaladiisu waa sidee xaguu ku dambeeyey xageena maray wallaahi sheekh mukhtaar 3 sano ayaa hadda u buuxsantay ayuu u afduuban yahay nimankan farmaajo iyo kooxdiisa yacni wax kalena looma soo afduuban waxay ahayd doorashada meesha ka dhacaysay ayaa maaragtay nimankan markay dhinac walba ka xisaabiyeen ay qiimeeyeen waxaa usoo baxday inuu looga adkaanay haddii doorasho sidaa ku galaan yani marka maadaama aysan la tartami karin yacni maaragtay aysan codkana aysan inaysan helaynin ay ogaadeen ayaa waxaa la sameeyey qorshayaal shirqoolo isdaba yaala ciidamaha halkan laga kaxeeyey oo ogtahay oo lagu sheegay haramcad miyaa la yihahdaa meesha la geeyey yacni waxa weye ethiopiaankii la laaluusho lacag la soo siiyey yacni maxay intaasoo mu'aamara la isdaba taallay oo kullin la doonayo in doorashada lagu xoogo ilaa markii dambe musharaxii lasoo afduubay okay qofka yacni maxay ahaytay qofku dembi ma noqdo dembiile ma noqdo ilaa maxkamad qofka ay xukunto maxkamad lama geynin wuxuu ku xiran yahay ma jirto sharci iyo wax uu haysta ma jirto fiiri bal ilaahan kugu dhaari qaanuunkaas yacni qaanuunka duurjoogtaa la yidhahdaa ninba ninka xoog badan y aduu ku fariisto yacni qaanuunka duurjoogtaa la yidhahdaa adduunba kama jirtaba qofku 3 sano qof waan kusoo qabtay intii igu jir sababta maxay tahay waxaa maxay haysataa waxaan ku haystaa xildhibaanada badan oo koonfur galbeed ka imaanaya 2019-ka ayaad iga qashqashaadaysaan kooxdiinna haddaad meesha saameyn ku yeelataan xildhibaanada saa rabno uma soo dooranayn waana dhibaysaan sidaa darteed
waxa la xiray iyo waxa la eriyaha laga dhigo dadkii marka waxa weey doorasho hadda socoto waa midan hadda ay ku bilaabeen professor Jawaari ay soo eriyeen oo dadka dhan ay soo eriyeen ay rabaan doorashana u yaqaanaan oo hadda prime minister markuu yiri waxaan doorasho ma aan saxno adduunka yiri waxaan doorasho ma aan saxno ay yiraahdo waxba aan dilaynaaba oo hub la soo bixin maanta inay wax dilaan ay rabaan aqliyadda iyo farmaajo iyo xambaarsiin midaas weeyaan way wararka sheegaya in sheekh muhtar ruu oo furtaankiisa madaxmadiisa ku xiran tahay in uu ka tanaasulo arrimaha koonfur galbeed asagana uu leeyahay hadii la yidhaahdo madaxweynaha aniga ka koonfur galbeed arrintaas maxaa ka jira ma xaqiiqo weeyaan ma arta ayaga waxay rabaan yani dadku yani dadkii ilaahay markuu abuuray qofka waxa ugu weyn ilaahay bini'aadamku siiyay xurriyad weeyaan yani adiga ma ogtahay ilaahay markuu markii waa ogeyd Cumar ibn Cabdul Aziz nin wiil dalkan Masar la yiraahdo uga ahaa wakiil uga ahaa waqtigiisa ayaa ilmo yaro ninkii governorka meesha ka ahaa ilmo uu dhalay iyo kuwo caadi ah dir markaas ilmihii governorka dhalay kuwii kale ku xadid markaas Cumar warqad u qoray wuxuu yiri hadal taariikhda galu qoray wuxuu yiri ma tastacbadtum nas waqad waladat ummahatum hararan yani idinkii hadda meesha madax ka tihiin macnaheedu ma dadka adoomo idin yihiin goormay dadka adoomo idin noqdeen iyo dadka ayaga xor ahay dhasheen yani ninkan wuxuu raad dadka inuu maskaxda farmaajo wuxuu raad dadka inuu maskaxda ka gumeysto yani waxa adiga aad leedahay oo xuquuqdaada Ilaahay uu ku siiyay roo inuu kuugu gumeysto yani marka Sheekh Muhtar waxa uu diiday wuxuu yiri yani aniga musharaxaan ahay waan tartamay meesha hadii cod la iga adkaado cidna ma haysto laakiin waan ku soo afduubanayaa waan ku burinayaa meel aan ku gelinayaa kadibna waan ku cabsigelinayaa kadibna ma aragtay aniga rabitaankayga soo raac ma aqbalaa anagana ma aqbalayn kulligeen koonfur galbeed oo dhan way diid waxaa saddex sano iyo wax la jiray koreer koonfur galbeed shacabka ma aha canaasiirta dhagafayaasha oo farmaajo u shaqeeya kama wada aniga yacni oo ma aragtay midkan gudoomiyaha sheegta iyo midkaas madaxweyne ahay dhahaba waa magafayaal farmaajo u shaqeeya laakiin shacabkii aawo shacabkii koonfur galbeed see u dhan yihiin waa ka soo horjeedaa ninkan